sanadu markay ahayd afar boqol labaatan iyo toddoba hijiriya kuna beegan kun konton iyo saddex milaadi waxaa safray hogaamiyihii raggii afka duubna ahaana hogaamiyaha qabiillada sinhaaja midkaasoo magiciisu ahaa yaxya ibnu ibraahim aljudaali kaasoo aaday safar ku aadan dhankaasi xajka kasoo laabashadii xajkana waxa uu magaalada khyrawaan shir weyn kula yeeshay caalim muslimiinta ka mid ah magaaladaas oo ku taala dalka tuunis waxaana looga wada hadlayay shirkaas masiirka ummadda islaamka shirkaasi waxa uu noqday bilowgii iyo yegleyliddii mid ka mid ah imbaradooryadihii iyo dowladihii islaamka midii uga xooga badneed ee waqtiyadaas soo mara مدّاس أو دول كيدو كفافي قارة كلا أفريقيا إيا يوروب كم كومو أها شخص قاس أو مقالة قيروان الأمير يحيى ابن إبراهيم محاسة دحمري شركة كدب محوس مي هقامية يحيى ابن إبراهيم الجدالي وحينو كهال لينو وا دولة دي وقت قاس إسلام كا الدولة المرابطين قال س قيروان: الأمير يحيى ابن إبراهيم الجدالي وحو كل متكا مدع آلو مدع وينيد ويناد مغرب مغرب وحه المغرب، وحو متكا تاريخ ذا للييييي وأقلجا كدم داها أنا كما مولي أس أسكي إلى دي دولتي مرابدينتا، وأنا فقيهي مالكي جاها إلى حافتكي عنكاها. abucimraan muuse ibnu ciisa ibnu abixaaj alkhafyuumi caankana ku ahaa abucimraan alfaasi sida aad ka fahmaysay magiciisa waxa uu ku dhashay magaalada faas ee maqrib ku taala waana magaalada ugu cilmiga badan uguna xadaarada badan dhulka maqribka waxaana ka soo baxay culammo waaweyn xufaad mufaqihiin iyo mufakiriin muslimka wax u taray لكن أمير كان محو فاس أجوج واي أو تونس أجوجي محو مجال هذا قيروان أقولك المي يحيى ابن إبراهيم أو فاس أقولك المي فقيه وين أبو عمراء الفاسي وقت يس وسجته مجال فاس كدي مركي قبتين هذا كبتين دلك يفسهاتك يفسقك متكس أو كي مني دول ذي قبلي جاءها أمريكا دولك مغربك آتك أو كبتين آتك نوقف سيدو كالا إمام كا موسان إهين علماء عادة قاتياشا الدولة ده أو أديغا موسان إهين علماء ده جيركو ده ينبت جريو كدورتي حقي لهي و أمري إنا يقريان أو يكو سميان منافق نمو وحاو لو كل مي عقابة آدو أذك أو كالو كل مي دولة دي يريد إن مغراوة كواس أو صادر تي سنديقيين تي يشيادين تو شقيين إيسي سيقود دي دان إمام كا إنو حلقات كعلمي وكفافية بولك مغرب موسى كموسن أودين إنه فاس علمي وكفافيه سدى درتاد وحقوق قوري مجالة دا قيروان إي تونس هالكاس ويحتا كتالي جامعة دي قوي نيد كونفورتا أفريكا أو آدك أو هل هالكاس يو كبلابي إنه كفافيه علمي سي آدك فقهي بالارنا فقيقي حديثكي يأدمان علومتي كلا cilmigiisii ayaa laysugu sheegay dhammaan caalamka jihooyinkiisa ardaydii iyo dulaabul cilmigii ayaa meel kasta isaga yimaaday si ay baxrigiisa iyo cilmigiisa aadka u ballaaran ee uga faa'iidaystaan waagaasna dadka soo xajinaya waxay caadow lahaayeen intay waddada xajka ku jiraan inay cilmiga sii kororsadaan oo ay sii siyaasadaan halkaas ayayna kula kulmi jireen cilmigana ay uga qaadan jireen wakti ka mida waktiyadaas oo uu la kulmay dadkii faas ka yimaaday ayaa waxa uu ka waraystay siday yahaayeen qabiiladiisu iyo siday cilmigi diinka ku yihiin waxaana uu sharxay ninkii hogaaminaya raggii afka duubnaa in dadkii qabiiladiisa ahaa ee u ka yimaaday inay ka dheeraadeen islaamkii saxda ahaa diinkiina aysan gacanta ku haynin madhab madaahibta ka mid ahna aysan haysanin sababtuna ay tahay anagu waxaanu deganahay dhul saxara ah waxaanana soo gaara oo keliya dad kooban oo jaahiliina oo ka shaqaysta oo keliya beeca iyo ganacsiga oo wax cilmiga aan lahayn iyadoo alamiir yaxya ibnu ibraahiim uu kheyr la doonaya qabiilkiisa waxa uu ka codsaday imaamka marka uu laabanaya inuu ku daro mid kamida ardadiisa si magaaladiisa iyo dadkiisii loo gaarsiiyo cilmiga loogana bixiyo jaahilnimada loogana reebo faasikhnimada ay ku jiraan وحيو اكيد امام كينو كو افقاي كي يحيى ابن ابراهيم لكن امام كان مسكحي كجرتي جرت استراتيجية معينة اه ان لو باها مغرب وايا مركي هورا تجريب دي سي هورا وحاو قاتي اي ان دي دي سي دولة دي مغراوة المي كو دي سيدوك ان يذا إصلاح او كلي ايسان كافينين كدي دي مركي هورا او مي بغداد mid ka mid a culimmadii ugu waaweynaa ee islaamka gaar ahaan waxau la kulmay waagaas caalimkii ugu caansanaa baqdad iyo islaamka oo dhan caalimka weyn ee shaaficiga ah ee ciraaqiga ah magiciisanuu yahay abuxasan almaawardi almaawardina waxaa loogu bixiyey aabbihiis ayaa waxa uu iibin jiray biyaha wardiga ah sidaas darteedna waxaa loo bixiyey almaawardimy ee ku dhashay magaalada basra ee cilmigu aad kauga burqan jiray waagan waxauu ku sugnaa magaalada baqhdad ee caasimada islaamka ahayd waxaana uu xiriir gaar la lahaa mid ka mid ah siyaasiyiintii iyo hogaamiyiintii dowladdii cabbaasiyiinta sidoo kale waxa u ahaa safiirka ay soo dirsaeen cabaasiyiinta ugu qaabilsanaa reer benibuwey kuwaas oo maamuli jiray ciraaq oo dhan gacantan ugu haayay dowladii cabbaasiyiinta سيداس درتد الامام ابو حسن الماوردي وحو فهمي وقت قاس وحا يسن غير كيسة وحو فهمي دباتو ينكا كينا بربر كالدولة دها وحو فهمي اريمها كينا باسمها الدولة دها صابتو امام كان استقو علمي يسوكو موسى اسنين او كليا kitaabadii hore akhrintooda inuu akriyo kadibna halkaas uu ka qaato oo keliya cilmiga xadaariga ee jira ee imaamkani ijtihaadaadkiisa iyo dadaalkiisa waxa uu ku salaysnaa waaqaca dhabta ah iyo dhibaatada ka dhex jirta ummada islaamka iyo caalamka dhammaantiis alimaam maawardi waxa uu alifay kutubo badan kuwaas uo ka hadlaya arimaha xukunka

waxayna u muuqataa in imaamka weyn abaacimraan alfaasi midkaas oo islamarkaas ka soo noqday dalka ciraaq uu ku saamoobay fikraddan istaraatiijig ah ee uu soo bandhigay abuxasan almaawardi waxaana uu degdegay si fikraddan looga dhaqangeliyo dhulkii almaqhrib al islaami waxaana awood ahaan u adeegsaday ciidamadii mulasamiinta ahaa ama kuwii afka duubnaa ee qabiiladii sinhaaja kuwaas oo gacanta ku haaya dhaqaalaha soo gala maqhribka afrika oo dhan waxayna gacanta ku hayan sidoo kale waddooyinka ganacsiga ee afrika oo dhan kuwaas oo sid walba ka yeeli kara alimaam abacimraan alfaasi waxa uu markaan usoo dhaqaaqay inuu soo nooleeyo mashruuciisii hore ee ahaa toosinta iyo e islaaxa ummaddiisa sidoo kalena in wax laga bedelo dhaqamada qaldan ee dhulka ka jira imaamkun waxa uu ga'aamiyey in dowladda yar ee curdunka ah ay hogaaminayaan ragga afka duuban ee qabiilada sinhaaja ugu kaalmeeyo awoodda diineed oo ay markaas weysanaayeen waxaana uu doonay in uu la diro hoggaamiye yaxya ibnu ibraahim mid ka mida ardaydiisa imaamku fikraddiisii waxa uu soo bandhigay ardaydiisii laakiin dhammaantood way ka cudurdaarteen waayo mid ka mida iyaga oo doonaya ma uusan jirin inuu ka tago raaxada uu ku haysto tuunis mid doonayana in ad ma uusan jirin inuu aado dhulka saxaraa ee bahgooyada ah ee abaarta iyo qorraxdu ay ka jirto mana aysan doonaynin inay u baxaan dacwad aan la garanaynin meeshay ku dambeyn doonto iyo dhibaatada ka soo gaari doonto sidoo kale waxay ogaayeen ad adeega dadka meeshaas ku nool iyo madax adeegooda iyo caadooyinka qaabka daran e ay gadaal dambe la yimaadeen sidaas darteed waxaay garteen إني جاب تاس آذان إن نفط هذا قطر أبن دجايان يدت كاس ونحن ولا شهودا سدد درتيد وأيديدن إني الرعان أمير يحيى ابن إبراهيم وأنا أيك دجا ذاجن الإمام أبو عمران الفاسي وحاو قو آن صديو كل لغا آذيغي إنو فليو مشروع عيسى وإن تاسوسان كسو تاماييي وحا فارين وليباي الامير يحيى ابن إبراهيم الجدالي سيو لطاقو متكا ميدا إمامك أردي اي مغاربتها هاي ايو كنو لا بلوكو سويس متكاس او كو سوق عمبرتاي دلوك عراق قال اهان مقالات بغداد متكاس او علوم تاكو طباحو راي اهنو او علم سي ارضي قاسي او اساق نفرين او سيقر او او نسيط الامير يحيى ابن امراهيم الجدالي متكامي دا ارضي دي سويسو سوي وقعانتي سواح كو براي سلو بلابو عمليات كلو اصاسي لها يدي waagaas islaamka ugu xoogga badneed waa imbaradooryadii muraabidiinta si dhulka tunis ilaa iyo makaaribta laisu gaarsiiyo ayaa halkan waxaa ka bilaabatay mirihii ugu horeeyey iyo aasaaskii ugu horreeyey ee dowladdii muraabidiinta fariintaas ee uu qoray alimaam abucimraan alfaasi uu u dhiibay hogaamiyihii raggii afka duubnaa ee qabiiladii sinhaaja yaxya inibraahim aljudaali si uu gaarsiiyo mid ka mida ardaydii waaweyneed ee imaamka si halkaas looga bilaabo camaliyadda aas-aaska dowladdii ama imbaradooryadii weyneed ee muraabidiinta ardaygaas magiciisa wuxuu ahaa waggaag ibnu zallu al lamdiyu sida ka muuqataba magiciisa waxa uu ka mid ahaa qabiiladii amaaziiqa wagaagna wakhtigaas waxa uu ahaa mid ka mida culummada ugu caansan uguna waaweyn ee dhulkii faas سيداس درتاد وحو إمام كيس كدال بادي إنو الامير يحيا وكدرة كدارو مد كميد أردي أو كوكل <سؤال> سون يهي أقوان تيسا إيا لك عبسي جيسا كنوكل سون يهي دادال كيسا إيا فهم ديري ديسا الامام وقاقنا وحاو دارتاي مد كميد أردي كاس أو داشي قبيلة سنهاجا <سؤال> <سؤال> لا <سؤال> مهو لان كميدا لان تاس أو رجي أفكا دوبنا almulaamuun alimaam waggaag waxa uu doortay caalim weyn oo geesi ah midkaas oo safxadaha taariikhda magiciisa ku qoray waa caalimkii weynaa ee asaasay dowladdii muraabidiinta waa caalimkii dadka baray sida loo as-aaso dowlad loona noqdo ummad weyn magiciisu waa cabdullaahi ibnu yaasiin ilaahay ha u naxariiste xalqaddeenna soo socota ayaannu inshaa allahu aan taariikhdiisoo dhammaystiran